xilli markale dalka dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahna musharax madaxweyne mudane sheekh shariif sheekh axmed ayaa waxa uu saxaafadda muqdisho uu qabtay shir jiraed kaasoo uu kaga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. waxa uu sheegay dowladda hadda xilkeeda uu dhammaanayo uu madaxweyne ka yahay xasan sheekh maxamuud inaynu suntay hantida shacabka soomaaliya isla markaana uu dalka galay xaalad dhaqaale xumo ah. waxaana uu sidoo kale uu sheegay mudane sheekh shariif sheekh in dowladda hadda xilka ka dhammaanayo inay heshay fursado badan taa oo ay ka heshay beesha caalamka iyo shacabka soomaaliya isla markaana ay ka faa'iideysan. waa ogtihiin afar sano ka hor meesha wax joogeen iyo maanta meesha ay wax joogaan, waxaan filaynay annagoo dhan ama soomaalida oo dhan in runtii isbeddel macno leh oo kii ay ku taamayeen ummadda soomaaliyeed iyo dadka jecelba oo dhaco, laakiin waxaa dhacday cagsi. waxaan aaminsanaa meesha la joogo maanta waa laga dambeeyaa dhinac walba, siyaasad, dhaqaale, amni, arrimo bulsho. doorashadii afar sano ka hor dhacday magaaladan amnigeeda waa ka wareysiin, nolosheeda waa ka wareysiin, waa ka wareysiin himilada shacabka soomaaliyeed iyo diidilada ay qabeen xilligaas iyo sida aragtidu ay u mudnaysay. maantana waxaa la socotiin dhammaantiin amnigu meesha uu joogo, siyaasaddu meesha ay joogto, arrimaha bulshada, dhaqaalaha. haddaan ka soo qaadanno ciidamada qaranka, waxaan aaminsanaa aniga si ku talagala in loo kala daadiyey. dhinaca dhaqaalaha waxaan aaminsanaa si ku takrifal ah oo ku talagal ah in madaxda qaranku ay u dhunsadaan ummaddana dhunta ay uga qabteen si ay u fududaato dadka inay xukumaan. waxaa jirta maahmaahyo la yidhaah oo carabtu ay leeyihiin, eygaaga gaajaysii ha ku raacay. marka aniga waxaan aaminsanaa afarta sano lasoo dhaafay dowladda siyaasadeedu taasi ku wajahneed, waxaana ka garan kartaa sida ay u maamuleen doorashooyinka xildhibaanada iyo senatarada. waxaa la gaarsiiyey fasaadka ama corruptionka tuulooyinka iyo baadiyaha la gaarsiiyey. dhanka kale waxa uu kaga hadlay shirkiisa jiraayid maamul goboleedyada dalka loo sameeyey oo ay dowladda ka lahayd danaha gaara, taasina ay sababtay intii lagu guda jiray dhisidda maamul goboleedyada ay ku dhinteen shacab badan, taasina ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka ee soomaaliya. dowladdan waxay ku caanbaxday inay gaboodfal ku talagala samayso, marka danteeda ma aha inay sharci samayso. dalkaana waxa uu ku jiri karaa waa sharci iyo kala dambeyn. maxaa naga dhexeeya? waxaa naga dhexeeya dalka, maxaan ku wada lahaa karnaa sharci? sidaasoo kale in la dhammaystiro mas-uuliyadda labaad waxeeda maamulada in la dhammaystiro. maamulaha la sameeyey waxaa wada ogtiin sida loo sameeyey, mid kastaba sida uu ku samaysmo. kulligooda waxaa lagu beesgareeyey inuu ku samaysmo danaha ayagu ay leeyihiin. waxaa la abuuray konfalakti iyo isku dhacyo dhex mara dowladda dhexe iyo gobollada laga samaynayo maamulada. waxaan ka soo qaadanaynaa gobolka hadda noogu dhow, Koonfur Galbeed. dad xoogaal aniga waxay ii sheegeen in la yidhi laba gobol aan dhisaynaa, ma wada ogtiin sheekadaas aan u malaynaa. waxaan isku dhisaynaa labada shabeelle, guddiyaa loo saaray. kuwo kale waa loo yeeray, waxaa la yidhi saddex gobol soo diyaariya. kuwo kale waxaa la yidhi lix gobol soo diyaariya. macnaheedu muxuu yahay taas? macnaheedu waxa waaye dadku inay madaxa isla galaan, markay isku daalaanna wixii la rabo laga sameeyo. jubooyinka waxaa dagaal ka dhacay, dadaa ku dhintay. waxaan u malaynaa boqol iyo googo qofaa ku dhimatay. dowladdu inay ka shaqayso dadku inay isdilaan waa arrin sharciga khilaafsan, waa arrin dembi ah oo ay ahayd in lagu xisaabiyo. dowladdan waxay ku caanbaxday inay gaboodfal ku talagala samayso, marka danteeda ma aha inay sharci samayso. muddo shan sano kadib ayaa waxa uu madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka haddana ah musharax madaxweyne mudane sheekh shariif sheekh axmed uu ka hadlay markii ugu horreysay xaaladda siyaasadeed uu dalka aminka uu marayo xilli lagu madaashanaa inay dhacdo doorashada madaxtinimo soomaaliya sanadii laga soo gudbay ee 2016, taasina ay suurtagelin. shirmaarka washington star tv muqdisho.